بشده اسكو كينيو اساقا كسبده كالسولي نادت كي كلميو ورده madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta wuxuu kormeer ku tagay xarunta guud ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana markii madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu ay gaareen halkaasii ku soo dhaweeyay hoggaanka xisbiga siyaasado kale garabka haweenka xisbiga kulmiye intaa kadibna wax madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu kulan la qaatay gudiga qaban qaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye waxaana madaxweyne Muuse Bihi Cabdi intuu ku sugnaa halkaasii uu khudbad u jeediyay inta badan haweenaha xisbiga kulmiye oo ku sugnaa xaruntaasi madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu shaaciyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ay ku qabsoomi doonaan xilliga loogu talagalay maanta doorasho ay maysa doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmaha dambe dhaaftaan aan u raafin waayo haddaynu doonayno inuu dalku horumaro ummadkeena aan uga taagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka Soomaaliland wixii bini'aadmigu tijaabiye la soo maray baan maraynaa meel cusub oo gaaban kaga boodi karayna taasina waxay tahay in tan dalka la wadaago oo maxaa tan dalka lagu wadaagayaa waxa lagu wadaagayaa 5 sanaba mar markii lagu ballamay in doorashada dhacdo haddii koox la doortay ay jiraan dhicimaayo intan doonaan joogaya lagu heshiin maayo waxaan doonaynaa inaynu xaqiijino waqtigii la doortay doorashada in waqtigeedu soo dhiyo waxaan wali leeyahay doorashada soo socotana hadii aan kubiyan nahay aynu ka waayo aragno ka u cid joogay ka wadan jiraa walaalka aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto yeyna aan dhaqankeenii iyo walaaltinimadeenii iyo dadnimadeena ku xad gudbaan leeyahay waayo halkan aan ka qaadan soo socoto waa inaynu maskaxda ka heshiinaa iyo maanka ka taajirka ka faqiirka gabadha dhalinyarada odeg geesta kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa uu ka hadlay colaadaha soo noqnoqda ee inta badan ba dhex mara beelaha wadadegaha deegaanada Soomaaliland waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland in loo baahan yahay sidii looga gudbi lahaa isla markaasina looga waantobi lahaa dagaalada soo noqnoqda ee ku saabsan qabaailka labada sano ee dambeeyay dowladda Israa'iil waxa uu waxan gabeeyay oo waqtigii inta badan ku baxday oo saxa oo xoogeen ku baxay oo taamkeen ku baxay in dadkeena ay soo ogolaysiin colaadda dhexdooda deegaamada isku dhacooda waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la istoorto qofka iyo dowladda doonina aynu si ballaaran u wada fikirno maanta dalku xuduudiisa orba waa nabad oo cadal qaab qayo soo raxin baa waxa kale oo uu leeyahay gaalo ogtiin amniga magaalooyinka waa weyn oo intaas oo qof isku tiin madaxweynuhu dumarka waa naciib geed masagaxda walaal horta ana ugu dhow waxaad ii dhiibteen hawl waxay ugu tiraadeen hawshaa furi dalka sharciga ku soo dabaan dumarka wixii hawluna soo dhex marto ee hawl xisb naga dhaxayso ee hawl naga dhaxayso dariiqooda warba ixtiraam loo ragga ka mudan baan maraya booqashada madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu saaka ku tagay xarunta guud ee xisbiga kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa ku soo aadaysaa iyadoo oo halkaasii ka socdo qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye ka oo la filayo inuu 4 bisha Oktoobar ee soo socota ka qabsoomo Hargeysa laguna soo doorto gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenada golaha dhexe iyo guddiga fulinta xisbigaas Cabdirasaaq Axmed Cabdikaram Toosimnis TV Hargeysa PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC